صاحب هذا بيج كعصب تحي ندي رجع وده سبسكرايب لايك يا شير. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلنتي وناكسن وتحانيهني كصاب سنة نفقة ديرت أباهن تهي ما أنت وحن قادن دونا هدي إلى هير هذا 10 كيلو بيتمنات وحكساب سيهي عريها اللي يرهذا مجلس برون نانيستا عريها برون وباء وعريها شناد كالجلك عرياشة برون وبر كمد ururka saddexaad ee kalgalka curiyayaasha tira atamkeedu waa 5 culays atamkeeduna waa 10.811 kaaftoonkeeduna waa 3 waxtarka curiyaha boron maxay tartaa maxay faa'iido leedahay boron waxay kaalin weyn ka qaadataa sameynta iyo qaangaaridda budada bacriminta pollen grain ee dhirta iyo shaqooyinka bacriminta ubaxa lab iyo dhadig pollination taa macnaheedu waxa weeyaan pollen grainka waxa loo yaqaan oo ah budada wax bacrimisa oo labka ah iyo maxay yiraahdaa qaybta dhadig iyo qaybta lab ee geedka ee la xiriirta bacriminta ama geedku inuu miro soo saaro ayay boron kaalin weyn ka qaadataa labo wuxuu geedku nuugaa iyada oo ah tetrahydroxyborate iyo iyadoo ah dihydrogen borate waxay firfircoonaysaa enzaymyada qaar saan hore u soo sheegnay enzaymyadu waa isku dhisyo kiimikaad oo qaabilsan inay firfircoonayaan ama dedejiyaan falgallada kiimikaad ee ka dhaca geedka dhexdiisa marka enzaymyadaas qaar ka mid ah ayay firfircoonaysaa oo ay ka dhigtaa kuwa shaqaynaya afar waxay ka qayb qaadataa sameynta rhizobium oo ah bakteeriyada nitrogenta hawada u qabata dhirta nitrogen fixing bacteria ayaa loo yaqaanaa 5 wuxuu dowr ama kaalin ku leeyahay kor u qaadida waxtarka calcium ee geedka dhexdiisa haddana waxaan u gudbaynaa astaamaha yaraanta boron geedka boron markuu ku yaraado maxaa geedka ku dhacaya maxaanse ku garanayaa saan ogsoonahay geeduhu ma hadlaan laakiin waxay muujinayaan astaamo aan ku garan karayno hadba waxa ka dhiman curyaha boron waa mid aan dhex socon dhirta macnaha geedka ma dhex socdo macnaha hore markaan ka soo hadlaynay curyaashii kale qaarkood waxaan ku sheegnay inay dhaqso geedaha u dhex socdaan sida nitrogen iyo potassium qaarna waxaan sheegnay inay yihiin kuwa socodkoodu yar yahay marka boron kuwa dambe ayay ka mid tahay oo geedaha ma dhex socoto socodkeedu waa yar yahay sidaa daraadeed yaraanta boron ugu horeyn waxay ka muuqataa caleemaha yaryar ee curdanka ah kadibna waxay u gudubtaa caleemaha waaweyn macnaha geedka markii boron ay ku yaraato calaamaduhu waxay ka muuqanayaan caleemaha hadda soo baxay oo geedka ugu sareeya markay sii badatana caleemadaha waaweynna waa laga yaabaa calaamadihii inay u sii gudbaan 3 calaamada ugu muhiimsan ee yaraanta boron waa dhimashada baraacimta ama badhiska baraacim iyo badhis waxaa loola jeedaa fiida laamaha cusub yacni laanta cusub meesha fiida u ah oo geedku ka korayso ka baxayo ama laanta cusub ay ka soo baxayso halkaas ayaa dhimanaysa 3 calaamada ugu muhiimsan ee yaraanta boron waa dhimashada baraacimta ama badhiska waxaa loola jeedaa fiida laamaha cusub iyo laamaha koraya ee geedka yacni laanta cusub meesha ay ka soo baxayso ayaa waxaa la yiraahdaa baraacim waa carabi ama waxaa la yiraahdaa badhis luqada ingiriiska meesha ayada ah ayaa dhimanaysa 4 caleemaha midabkooda wuxuu ahaanayaa jaalle khafiif ah gaar ahaan darfaha sawirka hadda kaaga muuqata caleemaha darfaha ayaa waxay noqonayaan kuwa jaalle khafiif waxayna u muuqanayaan kuwa isu dhow haddii yaraanta boron sii socoto caleemaha cusub waxay isu bedelaan midab kafee ah kadibna way dhintaan 5 caleemaha yaryar darfahoodu way soo duubmaan way soo laabmayaan sida hadda caleentan kaaga muuqata darfihii waxaad moodaa in la soo laabay ayaad moodaa 6 waxaa la arkaa ama dhici karta in miruhu dildilaacaan yacni mar walba ma ahan mararka qaarkood waxaa dhici karta in miraha geedka ku yaala ay dildilaacaan sida sawirku uu inoo muujinayo kuwan waa astaamaha boron oo ka muuqda geedka yaanyada astaamaha yaraanta boron macnaha boron ayaa ka maqan oo geedku u baahan yahay caleentan laftirkeedu waxay muujinaysaa astaamaha yaraanta boron casharkeennii maanta intaas ayuu noogu egyahay aad baan idinku mahad celinayaa haddii casharka aad ka faa'iiday fadlan subscribe mar kale ayaan idin mahad celinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu